warar maanta soo baxay ayaa sheegay in xilkii laga qaaday taliyihii nabad sugidda ee gobolkaasi banaadir, kaas oo lagu magacaabo Ibraahim Macalin. Wararkan ayaa sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasin in xilka uu xilka qaadis uu ku sameeyey taliyaha niisa ee gobolka Banaadir Ibraahim Macalin, kaasoo xilkan uu hayay muddo sanad iyo bil. Wararku waxay inta ay ku dareen si ku meel gaara xilka taliyaha niisa ee gobolka Banaadir loogu magacaabay sarkaal lagu magacaabo Ciise Maxamed Ciise. Taniya markii hoggaanka NISA uu la wareegay taliye Fahad Yaasin, ayaa waxaa muuqanaya isbeddel badan lagu sameeyey hay-adaha ammaanka, iyadoo ay jireen waxyaabo badan lagu guuleystay oo xakameynta qaraxyada badnaa ee ka dhex jira caasimadda. Sidoo kale Muqdisho ayaa laga dareemayay isbeddel dhanka ammaanka. Midowga Yurubna gaadiid dagaal ay ku wareejiyeen maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekuna Maya ayaa baydhabo maanta ku soo dhabay wafdi uu hogaaminayo safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya oo fadhiya Nicholas Berlin, oo ka mid ah xubnaha diblomaasiyiinta iyo saraakiil ciidan oo midowga Yurub ka socda iyo AMISOM. Wafdigan ayaa aqalka madaxtooyada waxay ku kulan kula qaateen gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Wasiirka amniga iyo saraakiisha booliiska Koonfur Galbeed ayaa sheegay in gaadiid ciidan oo loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidanka booliiska ee Koonfur Galbeed lagu wareejiyey. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in si ayaa halkaasi ka sheegay in gaadiidkan ciidan loogu talagalay kuwa booliiska Koonfur Galbeed si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaalada. Waxaa sidoo kale jiray kormeer ay sameeyeen xubnaha midowga Yurub ka socda kuwaas oo booqday saldhigyada booliiska ee degmada Baydhabo iyo weliba kuwa kale ku yaala banaanka magaalada. Safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya oo fadhiya waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada dhan walba ay siinayaan ciidanka booliiska ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdiqaadir Shariif Sheekuna Maye ayaa dhankiisa waxuu kaga mahad celiyay safiirka midowga Yurub oo taageerida militari uu siiyey maamulkooda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garana waxa uu aan ku celiyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorn waxa uu sheegay in badi hadda uu ku guuleystay xallinta tabashadii badneed ee qiladhaanta kasoo yeeraysay maamulkiisa, tani markii la doortay oo ay jireen xubno badan oo kasoo horjeeday maamulkiisa. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in tan iyo markii la doortay ama loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulkaas uu waday qorshe ku aadan xalinta dadka ka soo horjeeda, isla markaana caqabadaha qaar uu sheegay in laga gudbay. Waxa uu sheegay cid walba oo isku dayay inuu xaliyo tabashada ay ka qabtay maamulkiisa iyo doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusan Mareeb ha yeeshee oo si kasta ha noqotee haatan taasi laga gudbay. Waxa uuna sheegay in Galmudug uu u baryay waa cusub taasi ee sabab u tahay, sida uu sheegay in markaasi inta badan dadkii ka soo horjeeday maamulkiisa tabashadii guud ee ka qabeen doorashadii Dhuusan Mareeb uu xalbooxa ka gaaray, sida uu hadalka u dhigay. Muddadii bisha ahayd sidii aan hortiinaba ka ballan qaadnay, waxaan ka shaqaynaynay howlihii Galmudug ugu muhiimsanaa kuwa horyaal oo ay ka mid ahayd dib u heshiisiinta, isu doonidda, isu jiidjiidka, isqaadashada, isu gogolgelidda, taasoo aan meel walba iyo cid walba xiriir iyo wadahadal iyo walaalnimo aan u bandhignay. Xaalad kasta oo lagu jiray waxaan ku dhex wadnay, ama xaalad kastoo jirtay waxaan ku dhex wadnay inaan mar walba muujino wadajirka iyo wadahadalka iyo isu sabarka iyo isu tanaasulka Galmudug u baahan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan mar labaad shacabka Galmudug meel walbay joogaan aan ka codsado inaan inta dhiman midnimo, wadajir iyo gacmahan isqabsanno aan ku dhammaystirno insha allahu tacaala. Qof walba oo reer Galmuduga maanta Galmudug waa cusub ayaa u baryay aan ka wada shaqayno, aan isu wada taagno, yaysan xawlo yaryar iyo waxyaabo aan lagu mashquuli karin, nagad leexinin ama noo muuqanin inaan waqti ku dhumino, waqtigayga qaaliga aan gelinno inaan ka guul gaarno. Galmudug cusub, aad iyo aad u mahadsantihiin.
tan iyo markii ay ka dhacday doorashada magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug isla markaan uu ku soo baxay madaxweyne axmed cabdi kaari ee qoorqoor ayaa waxa uu wajahayay xubno kasoo horjeeday doorashadaas uu ku soo baxay waxaana xubnahaas ka mid ahaa hoggaankii sare ee ahlusunnah waljamaaca ha yeeshee ugu dambeel dagaal socday in ka badan 24 saacadood ee suurto gashay in ciidamada dowladda soomaaliya ay xoog kula wareegaan hubkii ee markaasi lahayn hoggaanka ahlusunnah waxaana ugu dambeen ee keentay in hoggaankii ahlusunnah ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay ka tanaasuleen siyaasaddii maamulka galmudug waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegaan in inta badan caqabadihii markaasi hortaagnaa maamulka galmudug ee cusub ee markaasi meesha ka baxeen awoodda keliya haatan harsanna ee tahay madaxweynihii hore galmudug axmed ducaale geella xaaf oo haatan ku sugan magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug taasoo la sheegay in wadahadallo markaasi uu socdo hoggaanka madaxda maamulka galmudug iyo axmed ducaale geella xaaf walow markaasi madax ama mas-uuliyiin u hadlay ee xaaf uu sheegay in arrintaas aan waxba ka jirin laba sano oo aanan shaqaynin saldhigga booliiska ee degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe taliyaha booliiskuna waxa uu sheegay in burburka saldhigga ay sababtay in inta badan maxaabiista lasoo qabtay lasii daayo maxamed bootaan ayaa faahfaahinaya warkan taliyaha booliiska degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe xuseen macalin cabdulle oo la hadlay warbaahinta ayaa ka sheekeeyey xaaladda saldhigga booliiska degmada balcad wuxuuna sheegay in saldhigga uu burbursan yahay muddo 2 sano aan qof lagu xirin aysan ahaynin goob shaqsiga dembiilaha ay ku xiraan haddii uu dembi galo wuxuuna tilmaamay inuu ka baqayo haddii dad ay ku xiraan inuu ku soo dumo isaguna sheegay inay iska arkeen dhismihiisa hay-ado u ballanqaaday inay dhisayaan wuxuuna ugu baaqay dowladda in ay dhisaan booliiska federaalka waxaay waaye saldhigga booliiska degmada balcad aad buu u burbursan yahay sidaad indhihiinaba ku aragtaan sidii loo burburka u dhacay oo dhan dib looma dhisin lama dayactirin waxba lagama qabanin muddo 2 sano ahna maxbuus laguma xirin waayo waxaan u baqnay inuu ku soo dumo dhibaato kale ay ka timaado cid kasta ee hay-ado badan inta noo yimaadiinay waxay ku leeyihiin waa dhisaynaa waxay ka qaadayaan sawir waxay ka qaadayaan cabir waxay ka samaynayaan intan joogo kollay 4-5 jeeran u malaynayaa in hay-ado timiday hay-ado kale gedisan xataa amisooma timiday cid walba waxay tidhi waa dhisaynaa cid wax ka qabatayna ilaa wakhtigan ma hayno waa ciddii kollay wax loo qaba lahayd waa noo dhimantaa ha noqoto ir shabeelle amba federaalka cid wax ka qabatay uma jirto saldhigga waa saldhigga keliya oo dayacan aan u malaynayo inuu hir shabeelle iyo qarankao dhanba keligiis inuu ka dayacay saldhig kaloo dayacan uma jiraan u malaynaya sidaan u malaynaayo inta kale waa dhisan yihiin waxaan rabaa muga dhigan ayaa aada u burbursan waxaana la ogeyn baaqan taliyaha madaxda dowladda waqtiga ay ka soo jaabi doonaan waa hagaa goor dhow wararka kale ayaan eegi doonaa ugu waaweyn ee dunida laakiin somalilan dhankeeda waxa ay bilowday in gobollo ka mid ah maamulka somalilan ay ka arrimeen in baaritaan caafimaad ay ka sameeyeen saraakiisha caafimaadkuna waxay sheegeen in baaritaankaasi ay kaga gol leeyihiin ka hortaga caabuqa coronavirus oo hadda dunidu sida weyn ugu sii fidaya axmed tifo ayaa dhammaystiraya dhaqaatiir gaara oo ay somalilan u dirtay deegaano ka tirsan gobolka sool waxa ay bilaabeen baaritaano la xiriira hubinta caafimaad ee caabuqa coronavirus kaas oo dad badan ay ugu dhinteen qaar ka mid ah dalalka caalamka haba ugu badnaaday waddanka uu ka dilaacaya shiinaha soomaaliya kama jiro cudurkan ha yeeshee dowladda soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka waxa ay si wada jira u sheegeen inay difaac adag ka geli doonaan sidii ay uga hortagi lahaayeen xanuunkan coronavirus dhakhaatiir ka socda wasaaradda caafimaadka ee somalilan waxa ay baaritaanada la xiriira caabuqa corona ay ka bilaabeen deegaanka tukarakh ee gobolka sool halkaas oo ay ku nool yihiin boqolaal qoysasa dhakhaatiirta ayaa dadka badi waxa ay isugu geenayaan xarun MCH ah oo ku taala deegaanka tukarakh iyaga oo marsiinaya baaritaano caafimaad waxaana ay tallaabadaasi aada u soo dhoweeyey qaar ka mid a bulshada deegaanka ku nool iyo guud ahaan gobolka sool iyo maamulka somalilan dadka dega waxaa xusid mudan in caabuqa coronavirus uu soo gaaray wadamo dhaca qaaradda africa oo itiradoodu ay ka badan tahay ilaa 5 waxaa cudurka coronavirus ugu geeriyootay guud ahaan caalamka in ka badan 29,000 oo qof iyadoo 85,000 in ka badanna xanuunkan caabuqa coronavirus hadda ay la ildaran yihiin caalamka haddaba dhanka kalena aan eegase ee warbixintiina ugu dambeysana cudurkan caabuqa ee coronavirus la yidhaahdo ayaa si weyn hadda ugu sii fidaya dunida
cudurkan coronavirus ayaa la xaqiijiyay inuu kusii faafayo wadamo horleh oo ka mid a wadamada carabta iyo kuwa kale dhaca galbeedka iyo waqooyiga waqooyiga afrika. wadamada carabta ee cudurkan uu soo gaaray ayaa waxa ay kala yihiin wadamada suudaan, waa sacuudi carabiya, iyo weliba urdun iyo wadankaasi qatar oo laga helay dhowr ka mid a kiisaska cudurkan. dowladda sacuudiga waxa ay sheegtay in cudurkan laga helay qof u dhashay wadankeeda, laakiin waxa uu kasoo safriyay cudurkan sida warbixinta lagu sheegay dalkaasi iiraan, kaasoo dhowrkiisana halkaasi ku noolaha soona maray wadanka baxrayn. sidoo kale cudurkan ayaa waxaa laga helay wadamada afrika ee dhaca sida maroko, senegal, tunisia, kadib markii wasaaradda caafimaadka wadamadaas ay si wada jir ay u xaqiijeen in kiisas ka mid a cudurada laga helay wadamada maroko, senegal iyo tunisia. wasiirka caafimaadka wadankaasi tunisia, cabdifataax almaki, waxa uu sheegay in wasaaradiisa ay diiwaan gelisay isniintii aan kasoo gudubnay qofkii ugu horreeyay cudurkani laga helay, wuxuuna ahaa muwaadin u dhashay wadankaasi tunisia, kaas oo ka imaaday wadanka talyaaniga oo la aaminsan yahay in cudurka halkaas uu kasoo safriyey. sidoo kale dalka maroko ayaa waxa uu cudurkan laga helay qof kaloo saddexaad talyaaniga ayuuna ka yimid qofkan u dhashay wadanka maroko, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka. waxaana wasaaradda caafimaadka wadankaasi maroko ay sheegtay in ninkan cudurka uu kasoo safriyey magaalada milano iyo wadankaasi talyaaniga. ninka laga helay cudurkan ayaa hadda waxaa la dhigay cisbitaal ku yaala caasimada wadankaas, halkaasoo lagu karantiilayo sidaa laga soo xigtay wakaalada wararka ee wadankaasi. si lamid a senegal iyo tunisia oo dhaca qaaradda afrika waxaa laga helay kiisaskii ugu horreeyey ee coronavirus, waxaana xaqiijiyay wasaaradda caafimaadka ee labadaas dowladood ayaa maanta soo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyey la xiriira kiisaska cudurkan. wasiirka caafimaadka wadankaasi senegal ayaa isna xaqiijiyay in senegal laga helay kiiskii ugu horreeyey coronavirus, islamarkaana hadda ay ku shaqayn doonaan sidii hadday ka shaqayn doonaan sidii loo xakameyn lahaa cudurkaas uusan ugu sii faafin dalka intiisa kale. corona ayaa si weyn ugu sii faafaya dunida inteeda kale, waxaana markii ugu horreysay cudurkani laga keenay wadanka china.